maanta barnaamijkeenna ku falanqayn doonaa waxaana barnaamijka ila falanqaynaya Danjire Maxamed Caalin oo ah aqoonyahan Soomaaliyeed oo ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya kuwa caalamkaba isla markaana qadka Skype-ka si toos ah ugu jira isagoo ku sugan waddanka Finland. Caalin, soo dhawow marka hore. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan waa tahay aad ayaan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga. Haddii aan ku hormarno khilaafka ka taagan dhinaca dhulkan la sheegay in uu yahay dhul ay leeyihiin ciidamada cirka ee dalka ciidamada badda ee Soomaaliya, isla markaana Muuse Suudi iyo laxuu senatarkaasi uu gacanta ku hayo iyo waxa murankan uu salka ku hayay waxa keenay, haddii aan ku hormarno wariye maxamedow, saad la socotid dalkii dagaal sokeeya ka dhacay. Dagaal sokeeya markuu dhaco, juqraafiga isbedela, dhismaha isbedela, shacabka wada degan baa isbedela, nidaamka markaa jiraa isbedela. Waxaa waddankii burbur baa ku dhacay, iskuulladii, xarumihii ciidanka, xarumihii caafimaadka, wax walba isbedel baa ku dhacay. Mana aha Soomaaliya keliya, adduunka oo dhan ay ku dhacdaa. Hadda example, magaalada Hargeysa dagaalka sokeeya saameyn buu ku yeeshay. Haddana Hargeysa, Hargeysadii la yaqaanay maaha oo xeradii booliisku meesha ku waagay dowladdii Soomaaliya meesha ka dhistay ama meesha ay ka dhistay muxuu ahaa aqaladii dowladda ama hay-adihii dowladda. Haddaad fiirisid muxuu ahaa meelaha dagaalada sokeeya ay saameeyeen baan ka hadlayaa, ama Liberia ama Libnaan ama Ciraaq. Marka xeradan waa xeradii Marina, muxuu ahaa waxay ku taallaa degmada Cabdicasiis. waxaa kaloo jirta safaaradda Ethiopia waxay waqti dheer ku taalay degmada Cabdicasiis oo wala xasuusta waagii Cali Geedi Prime Ministerka ahaa in bataliyo. Hadda safaaraddu waxay si kumelgaar ugu soo guurtay. Marka dhibaataa jirta, dowladda Soomaaliya ayaa dhulbadeed ka siisay waddanka Turkiga dhinaca koonfureed ee jasiiro xigta. Haddana waxay u ballanqaaday dowladda Ethiopia dhul dhinaca xigta, dhulbadeedka dhinaca waqooyi xiga. marka dhulka waxaa loo ballanqaaday dowladda Ethiopia ee khatarteeda leedahay waxa weeye, haddii Ethiopia la siiyo dhul ka badan ilaa iyo 30 hektar, oo aad garan kartid ilaa iyo dhul gaaraya 5 kilometer oo square ah, oo ahayd xerad dhan oo istraatiijiya ah oo ciidanka baddu lahaayeen, oo markii hore loogu talagalay aqoonta badda iyo xeebaha badda iyo jiritaanka badda. Marka waxa weeye arrintu Muuse waa ka weyn tahay, waxay noqonaysaa in ay qiimo qaali ugu fadhin doonto shacabka Soomaaliyeed. Waa tahay marka ma waxaad aaminsan tahay arrintan inay salka ku hayso arrin ka socoto dhinaca Ethiopia iyo heshiis dowladda Soomaaliya wada gaareen oo dhulkaas la doonayo in lagu wareejiyo safaaradda Ethiopia oo halkaas ay ka howlgasho? Arrintan waa arrin iska cad. Dowladda Ethiopia iyo dowladaha reer galbeedka aad bay arrintan uga xumaadeen. arrinta Ethiopia waxa la leeyahayna xiriirka qarsoon ee ilaa hadda aanu madaxweynuhu soo bandhigin waxaa ka mid ah inay Ethiopia doonayso saldhig iyo safaarad weyn inay ka furato xamar. marka istraatiiji ahaan Ethiopia iyadaa soo sheegatay in la siiyo dhinaca waqooyi dhulbadeed ku yaala sidii dhulbadeedka loo siiyo Turkiga dhinaca koonfureed. marka waa arrin dokumenti sirran kusoo baxday. arrintuna ay tahay arrin qiimo badan ugu fadhiya madaxweyne Farmaajo oo uu aaminsan yahay haddii uu siiyo Ethiopia dhulka, in lagu kaalmeyn doono tababar ciidan, in lagu kaalmeyn doono arrimaha bangiga, in lagu taageer doono ilaa safiirka Soomaalida ee hadda Ethiopia u fadhiya, ninka Soomaaliga ee waddanka dowladda federaalka u fadhiya, ilaa si qarsoodiya loo magacaabay oo mataqaana baarlamaanka ama golaha wasiiradu ilaa wax badan kama oga. oo waxay ogaan kartaa marka hore golaha wasiiradu waxay ansixiyeen safiirka, marka xilka safiir lagu aqoonsado kadib wasaaradda arrimaha dibadda soo diyaarisa waddanka ay tagaysa. marka waxa weeye waxyaalo badan oo qarsoon baa ka dhexeeya Abiy Axmed, Afow Warke iyo Farmaajo. waa tahay halista marka kuu muuqata ee arrintan ay keeni karta maxay tahay? waxay keeni kartaa qolba kore Muuse, Muuse Suud iyo laxuu waa nin isaga oo ganacsada ah ka bilaabay inuu sameeyo isdifaaci reerihiisa oo madiina deganaa, kadibna wuxuu noqday gacanyarihii ugu weynaa ee Cali Mahdi ee ka difaacay dagaalkii ay kala soo horjeedeen kooxaha kale. marka hadda dhulkaas waxaa ku beeran maleeshiyooyin kaaraan ah oo uu Muuse ku beeray 30 sano ugu dambeeyey. marka xeradaas waxay noqotay meel dhul deegaan bay noqotay,
sida xeryaha dayn ilo ku yaalaba u noqdeen dhul deegaan oo xerada madaaficida cirka, xerada warlalinta, kaydka shidaalka, kaydka saadka, guutada labaad. Waxa weeye dhulkii militariga ahaa ee dadka caagalaa ama ha noqdaan koonfurta Muqdisho ama ha noqdaan waqooyiga Muqdisho, labaduba dad caadiyaa degan. Marka waxay noqonaysaa kacdoon shacab bay noqonaysaa in dee kumanaan qof la qaxiyo oo meeshaa degan. Waa tahay, laakiin dhulka marka laga soo tago dhinaca Itoobiya, haddii ay dowladda Soomaaliya u baahan tahay oo ciidamadeeda in la dejiyo loo baahan, miyaysan muhiim ahayn in arrintaas oo kale ciidamada iyo dowladda lagu garab siiyo in dhulkaasi lagu wareejiyo? Waxaa ay muhiim u ahayn adduunyada dagaal sokeeya dhacay walaalow, waxa weeye dhibaatada jirta waxa weeye juqraafiga isbedelay, dad badan barakacyaalaa yimid, dad badan waxa dowladdii markaa waxaa la rabaa kow inay samayso step step ilaa madaxtooyadu hadda meesha ku taallo, 6 sano ku taallaa, hadda Qatar bay ku sugan tahay oo waa ujeeddaa intay u jirto wardhiigle ama bakaaru, haddii bakaaraha lala kala qoriyo madaxtooyada caada loo soo duqinaya waa wax 3 kilomitr ka yar. Marka dowladda laga rabaa istaraatiijiye qaran, dowladda laga rabaa inay la timaado, dowladdii federaal bay qaadatay, dowlad wadahadal u socda Soomaaliya iyo Soomaaliland, ma naqaan inay laba dowladood kala noqon doonaan, dowladdii dowladaha federaalku waxa u socda ma taqaanaa in wasaaradaha qaar loo rari doono maamul goboleeda, ma naqaano, dowladdii waxaa la rabaa waxay qarsho qaran baa loo baahay, qarsho qaran oo ummadda u dhexeeya. Marka wixii waxaa loo baahan yahay in ku dii ciidan loo diro, in safaaradu ay ku tartamaan dhul badeedka Soomaaliya oo Qatar dhul loo raadiyey, oo Turki loo raadiyey, oo mataqaana Imaaraadka loo raadiyey, oo hadda Jabuuti loo raadiyey, oo mataqaana waxa weeye Qatar weeye, mataqaana arrintaas Qatarteeda leedahay halista ay leedahay marka in dowladaha kuwa dariska ah iyo kuwa kaleba dhul badeedka Soomaaliya ama xeebaha Soomaaliya in dhul laga siiyo, halista ku jirta maxay tahay? Waxa weeye halista ku jirta waxa weeye dhul badeedka markay safaaraddu degto adduunyada, hadda aan joogno, hadda waxaan joogaa magaalada Helsinki. Magaalada Helsinki safaaradaha ugu weyn waxaa ku leh waddanka Maraykanka iyo waddanka Ruushka. Waddanka Ruushka xuduud wuxuu la leeyahay waddanka Finland, waana waddan soo gumaystay, waana waddan weyn. Xilligii uu dhulka gadanayay, dhulka isagaa gatay, waa loo diiday in dhul badeedka gato. Adduunyaduna saas dhul badeed waxa weeye dowladda laga inqilaabi karaa arrimo sida waxa weeye adigu xeerka Warsaw Agreement wuxuu ahaa Vienna Agreement diblomaasiyadda, ninka diblomaasiga ma taqaanaa ma kontrooli kartid, erabor yar buu samaysan karaa, marka buu badda keensan karaa, diyaarad baa usoo degi karta, markaa lagama kontrooli karo waxyaalo badan maadaama aad saxiixday xeerka diblomaasiyadda caalamiga ah. Markaa Qatartaasay leedahay, markaa badana dowladuhu way iska ilaaliyaan dowladaha dariska la ah ama dowladaha ay ku og yihiin inay xisbiyada waddankooda mucaaradka la shaqeeyaan inay siiyaan meelaha muhiimka sida xerooyinka ciidanka, aqalka madaxweynaha meel u dhow, dhul badeedka, dhulalka mataqaanaa shacabku ay degan yihiin ee mataqaanaa shacab kontakti ila geli karaan, badana waxaa la dejiyaa meel dhinac kasta oo hay-adda intelligence iyo aqalka baarlamaanku isla garteen. Waa tahay, waxyaabaha in badan la isweydiiyo waxaa kamid a dowladaha Soomaaliya iyo Soomaaliya, waxaad moodaa heshiisyada ay gelayaan iyo qorshayaasha in mar walba ay eegaan madaxda xilligaas joogta iyo dowladdaasi xiriirka ka dhexeeya, laakiin waxa dambe oo mustaqbalka ah aan in badan laga fakarin. Marar badan waxaa dhici karta hadda tusaale ahaan heshiisyada Itoobiya oo kale laleeyahay waa lala galay oo warbaahinta inkastoo aan loo soo wada bandhigin, laakiin qaybo kamid a sida heshiisyadii dekedaho kale oo is-afgaradka ay gaareen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare, waxyaaba badan marka la eego waxaad u malaysaa wax saaxiibtinimada markaasi taagan loo wada eegayo. Dhibaatada mustaqbalka iyo sida madaxda dambe ee Soomaaliya soo mari doonta iyo Itoobiya isku fahmi doonaan ama isku fahmi way karaan iyo dhibka markaas imaan kara aan wax badan laga eegin, marka arrintan marka si hoose loo eego, si dhibyo loo fiiriyo, dhibaatada ku jirta in Itoobiya dhul halkaasi laga siiyo maxay tahay? Waxa weeye si ay dadka daawanaya ay fahmaan, Itoobiya kow dhul Itoobiya dhul badeed ma laha, laba Itoobiya 10 sano ugu dambeysay waxaa kasoo guuxayay inay samaysan doonto ciidan u tababaran. Waagu hore way lahayd markay iyagii isku jireen Eritrea, ciidankeedu masawac iyo mataanaa casab ayay joogeen oo labada waagii Itoobiya Great Itoobiya waagay jirtay ama Haile Selassie waqtigiisii ama Mengistu wixiisii. Marka Itoobiya maadaama ay taarget ay ka dhiganayso, waxa u taarget garaysan Itoobiya sida ay sheegayaan intelligence-ga, jaraa'idada intelligence-gu, in ay ka hesho Eritrea dhul badeed, ay ka hesho Jabuuti dhul badeed, ay ka hesho
Soomaali dhul badan ay ka hesho, Kenya dhul badan ay ka hesho. Marka afar wadan baa iyada u diyaarsan inay ciidamadeedu baraati ku sameeyaan. Marka ujeedada ay ka leedahay ma waxay doonaysaa inay kheyraadka badda ku soo biirto, waxay doonaysaa inay maraakiibteeda waardiyeysato, waxay doonaysaa inay dhul badeed wadamo kale ay mataqaanaa ay saldhigga ka furato. Maadaama marka haddaba saldhigga ay ka jiraan Chinese-ku ama Maraykanku, Ethiopia waxaa laga yaabaa inay saldhigga ka furato Soomaaliya iyo muxuu ahaa Eritrea. Marka khatarta ku jirta waxa weeye, annaka Ethiopia way naga badantay 100 milyan weye. Hadday markaa saameyn lagu yeelato xaggeena maamulka ama golaheena wasiirada iyagu ay soo qoraan oo taliyaasha ciidanka soo qoraan oo intelligence-ka soo qoraan oo bankigeena gacanta ku qabtaan, sida wadamo badan ku dhacday oo hadda saas lagu haysto, aad galan kartid waddanka Faransiisku dhibaatadu ku hayo Algeria oo kale iyo wadamo badan oo Maraykanku ku hayo Latin America, waxa weeye hadduu waddanka badan uu arrimahaaga siyaasadda uu gacanta ku qabto oo leadershipkaaga iyo ilaa heer baarlamaan uu isagu soo qoro liiska dadka madaxa noqonaya, marka waxay noqonaysaa inaad noqotid markaa waddan waddanka ka tirsan oo haddaba aad arkaysid dhibaatada ay ku hayso Israa'iil, waddanka Liblaan ama mataqaanaa Jordan oo kale oo mataqaanaa wax badan lagu caqabadeynayo. Marka cabsaasaa muuqata, dadka Soomaaliyeedna u muuqata, qof kastana u muuqata. Ilaahay idinka waxaa rajaynayaa inay Ethiopia iyo maamulka hadda jira labaduba ku fashilmi doonaan inay mataqaanaa ay dad Soomaaliyeed qixiyaan, maadaama hadda waxa dhulka loo qixiyay dan shacab Soomaaliyeed maaha. Soomaaliya dhul dheer bay haysataa, sina maaha in safaaradaha la siiyo dhul badeedka. Waa tahay. Dhinaca kale waxaa jirtay in dowladda madaxweynaha Faransiiska mar uu dhowaan tagay Ethiopia oo heshiis ay wada gaareen ay ka mid ahayd in Ethiopia loo dhisayo oo Faransiiskuna uu ka gacan siinayo ciidamada badda. Arrintanna waxa ay kusoo beegantay oo xilligii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu soo saaray in halkaasi laga guuro. Marka labadaasi arrin xiriir ma yeelan karaan? May labada arrin xilmi arrintan mudday soo socotay. Arrintan waxay soo socotay horaan kuugu sheegay, waxaan ku yiri safiirka Soomaaliya loogu magacaabay Ethiopia anuma garanay magaciisa, ee kulli waxaa laga sheegay inay Soomaaliya hadda safiir buuxa ku leedahay Maxamed Cali, nin la oran jiray joogi jiray Jabuuti baa loo soo wareejiyey, nin kaloo Axmed Hebel ayaadaa safiir laga dhigaa la yiri, ilaa process hoose ayuu maray oo aan golaha wasiiradu ogeyn. Marka in muddo aba ilaa iyo xilligu Abiyi Axmed yimid ilaa iyo hadda muddo sanad iyo dhowr bilood ah, markii bishii 8-aad heshiiskii lagu sameystay Asmara ee isdhex goosoodka ahaa, waxaa jira dhaqdhaqaaq ah in Eritrea iyo Ethiopiaba dhul badeed laga siiyo magaalada Muqdisho. Waxay labadu ku tartamayaan, midna inay ku beegnaato dhinaca Jawhar, midna inay ku beegnaato dhinaca meesha leedo Kaaraan. Marka waad garan kartaa xeradeen ciidanka badda, xerad dhan oo saraakiisheen ciidanka badda markii horeba dowladdeenu istaraatiijiya meesha u dhistay, waxaa dhici kartay inay xeraas u dhisan tahay qaab dhul hoose, inay meel fiican hore looga dhisay oo khibrad ahaan laga dhisay. Markaa xero ciidan oo dhan oo inta oo burburtay oo dagaal soo ku burburay oo magaalo isku bedeshay oo shacab degan yihiin, hadda haddii leh dadka laga saaro, arrintaasaba dhibaato aba oo keenaysaba kacdoon iyo dagaal sokeeyo dhibaato badan. Waatay, waxaan jeclahay dadweynahana daawanaya inaan dib u xasuusiyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow markii uu ka hadlayay soo saarista amarka ah in halkaasi la baneeyo, waxa uu afka ku dhuftay oo uu sheegay in dhulkaasi loo diyaarinayo safaarad. Haddaba waxaan jeclahay bal in aan wada daawano marka qaybtaasi kabacdi falaqeynta ayaan sii wadi doonaa iyo weliba arrimahan waxa ay salka ku hayaan iyo meesha ay u socoto. بسم الله الرحمن الرحيم ما أنتوا عم صار صارني وريفتو لأن كؤادن حرنتي إذا ماذا بدع دكمن عبد عسيس يقولي تليه إذا ماذا بدع مر كان أركي دستور كجمهورية فدرالية الصومالية مر كان أركي شرع جمامل كقبلة دكموين ك مر كان أركي شرع جا لولك يدسمها قبل كبنادر حركة بدها sidoo kale markaan hubsaday inay lagama maarmaan tahay in dib u hagaajin lagu sameeyo qorshaha guud ee master plan-ka ee caasimadda, markaan xaqiiqsaday baahida degdega ah ee loo qabo in safaaradaha iyo diblomaasiyiinta loo asteeyo goobo ay ku howlgalaan, waxaan soo saaray xeerkan.
waxa cid allaale iyo ciddii ay qusayso lagu wargelinayaa in xaruntii ciidamada badda ama ex marine loo yaqaanay ee degmada cabdicasiis iyo gurigii taliyaha ciidamada baddaba iyo dhulka dhanka dambe ilaa iyo xeebta badda loo asteeyey goob ama deegaan diblomaasi ah, dhulkaas oo ahaa dhul dowladeed dan guud loogu talagalay markii horeba. Qorshahan ayaa ujeedadiisu tahay in caasimadu ay la tartanto caasimada adduunka, isla markaana loo helo diblomaasiyiinta iyo safaaradahaba goobo ay uga howlgalaan dalka iyo si loo soo celiyo bilicdii caasimadda. Sidaas daraaddeed waxaa xeerkan lagula wareegay ama dib loogala noqday dadka dokumentiyada u haysta dhulkaas, maadaama dhulkaas uu markii horeba ahaa dhul dan guud ah. Sidoo kale waxaan hay-adaha dowladda federaalka ku wargelinayaa inay joojiyaan dhulalka ay bixiyaan ama ay siiyaan fasaxyo dhismo. Waa tahay intaas, haddii aan ku dhaafno hadalkaasi xilligaasi uu jeediyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo uu weliba saacad u sheegay in safaarado dartood arrintaasi loo diyaarinayo. Dejira Caalin, markaad eegtid arrimaha diblomaasiyadda iyo wadamada safaaradaha meelaha ay ka furanayaan, yaad doorama dowladda ayaa doorata meesha ay dhul ka samaysanayso, mise dowladda safaaradda la siinayo ayaa soo codsanaysa meesha dhulka ka rabto? Waxa weeye markay safaaraddu ay doonayso aqal ijaarato iyo marka dhul gadanayso kala gaar, kow proceska waxa weeye in safaaradda la siiyo marti sharafeed, in waddanka lagu soo dhaweeyo, in mataqaana madaxweynu waraaqadaha ka aqoonsado, in safa xiriirka waddanka labada la furo. Marka waxa weeye haddii de magaalada Muqdisho ay leedahay city council awood u leh dhulka sida sharcigu yahay, waxaa loo tilmaamayaa dhulalka ay gadan karto iyo meelaha ay ka degi karto ayaa safaaradda loo sharaxaya, iyo waxaana loogu sheegay si saaxiibtinimo ah in halkan cisbitaal ku taalo, inay halkan xabsi ku yaallo, inay halkan dhul xeebeed tahay, in halkan xero ciidan tahay. Marka waxaa leeyahay halka iyo halka halka meelaha ay degi karaan baa loo tilmaamay, marka iyagaa joosgaraysanaya meesha, waxaa leeyahay halka iyo halka halka aad degi kartiin, halka halka ma degi kartiin. Waa tahay marka halista hadda aad muujinayso la xiriirta dhulkan haddii Ethiopia lagu wareejiyo, maxaa bedelkeeda noqon lahaa oo ay ku habboonaan lahayd haddiiba ay noqonayso safaarad in la dejiyo halkaasi, safaaradaha la dhigi karo, safaaradahaasoo kale in la siiyo ayaa macquulgal ayay noqon lahayd, laakiin safaaradahaasoo kale suurtagal ma ahan marka aad eegtid dhinaca diblomaasiyadda? Waxa weeye dhulka badeedka wadamada waxa la siiyaa haddii la siinayo wadamada aad dhaqaalaha badan ka helaysid, aad wax khatara kugu lahayn, oo Maraykanka oo kale, Turkiga oo kale, Sacuudi Carabiya oo kale, muxuu ahaa wadamada dhaqaalo badan oo kugu kaabaya oo dee aan siyaasadaada soo faragashanayn, oo sida Malaysia oo kale, wadamada aan isleenay aad bay kaaga fog yihiin, South Korea, Japan oo kale, wadamada aan isleedahay wax khatara kuguma laha xisbiyadaada, siyaasadaa, deegaankaada. Marka adduunyada hadda markaad tegtid iyo wadamada mataqaanaa aad iga dhexeeyo waxyaalaha mataqaanaa ganacsiga muhiimka sida Talyaaniga oo kale, annaga ganacsi weyn baa naga dhexeeya, bangiyaan ku lahayn, marka iyo taariikh waxbarasho oo kale, hadduu waxbarasho naga kaalmeyn jiray. Marka waxa weeye badanaa wadamada siyaasadoodu isbedelaan ama dowladaha marba isbedelaa oo gaar ahaan xududka kula leh sida Uganda, Ethiopia, Eritrea, Kenya, Uganda xuduud waxa kala jeeda Djibouti, wadamada xuduud kula leh ma siiyaan dhul badeedida, ma siiyaan airportada, ma siiyaan meelaha xisbitaalada, ma siiyaan meelaha shacabku degan yahay, ma siiyaan, waxay siiyaan meelaha xarumaha dowladdu u dhowdahay iyo goobaha ganacsiga oo laga kontrooli karo. Waa tahay haddii Ethiopia oo kale ay saldhig ka hesho meel ka mid a magaalada Muqdisho ama u dhow madaxtooyadii dalka Soomaaliya, halista imaan karta hadday dhacdo in berri ay iskhilaafaan madaxda sare ee dalka iyo kuwa Ethiopia maxay noqonaysaa? Waxa weeye waddanka Ethiopia hadda xilligan la joogo heshiiska waxaa socdaa iskaashiga Geeska Africa oo saddex waddan ka soo bilaabmay oo asmaro lagu saxiixday bishii sanadkii hore, bishii sagaalaad. Marka ma naqaano wixii ka dambeeyey. Bishii lixaad Abiy Axmed waa kii sanadkii hore Muqdisho yimid, bishii Diseembarna Afaweerka waa kii Muqdisho yimid. Marka ma naqaano waxa heshiiska ku qarsoon.
hadda waxa laga hadlayaa maadaama Ethiopia aan wax badan ka baranay rejiimkii Tigreega, wax badan aan ka baranay xilligii Mengistu Haile Mariam, wax badan aan ka baranay xilligii Haile Selassie. Intuba cadaawad bay nala galeen, dagaalay nala galeen, wayna dhibaateeyeen. Marka hadda istaraatiijiyada Ethiopia marna isbedeli mayso, hadday Oromo timaado iyo hadday Tigre yimaadaan iyo hadday Amhara yimaadaan, maadaama aad ku garan kartid ba ilaa hadda xisbiga EPDF oo ah xisbiga Ethiopian Democratic Liberation golaha guud ee maamula Ethiopia, ilaa hadda annaga qoomeyda saddexaad ah waana loo diidan yahay inaan kuraas ku yeelano ilaa 20 kursi ilaa 30 kursi, waxaana naga badan annaka oromada amxaarada annaka saddexa oo Tigreya ka badan nahay afartan ka badan. Marka loo fiiriyo dad ahaan dadka Ethiopia dega, dadka Ethiopia degan ka hadlaya, marka waad galan kartaa annaka sayseenkeed ilaalinayaan oo mataqaanaa wasiirkeena la siiyo annagoo saddex wasiir xaq u lahayn meelaha qoomiyadaha kale ay afar wasiir haystaan. Marka waad garan kartaa ilaa hadda khilaafyada ay say noo maamulaan ama ciidamadii jigjiga qabsaday. Marka doorashadeenni bay dhabay soo farageliyeen oo wixii bay dhabay ka dhacay waad ogtahay. Xilligan la joogo waxay khalkhal ku hayaan deganaanshaha Soomaaliland oo ay mataqaanaa doonayaan inay go'aamo badan ku qasbaan oo mataqaanaa ay shacabka Soomaaliland ay meel ay ka taagan yihiin. Marka adu khatar badan baa jirta. Marka Ethiopia waa Ethiopia naqaanay, Soomaaliya waa Soomaaliya naqaanay, dadka Soomaaliyeed baa laga rabaa marka inay Ethiopia gacanta kula heshiiyaan, gacanta kula dagaalamaan. Waa tahay haddii ay dhacdo marka oo Ethiopia ay ku guuleysato in xaruntaasi la siiyo lagu wareejiyo, Soomaaliya maxay u dhibi kartaa? Ethiopia mahay, Ethiopia waa dagaalkii labaad. Ethiopia 20 kun bay xabar ku dishay, balcad bay kasoo gashay, dadku moralkoodii waa nool yahay, dadku way ogyihiin taariikhda meesha ka dhacday. Ilaa hadda Prime Minister Abiy Ahmed si official ma dhihin, ha laga raali ahaado obologize kama bixin rejiimkii ciidanka Tigreega soo geliyay gudaha Soomaaliya ee dadka xasuuqay waxay ahaayeen rejiim Ethiopia oo wada xasuuqay, geeska Afrika wada xasuuqay, shacabka dhibaateeyey. Waxaan ka hadlayaa waa rayid, aniga rayid baa la xasuuqo la dhibaateeyey oo madaafiic lagu garaacay. Marka waxa la rabaa dadkii haddii haddana la yiraahdo iyagoo dagaal sokeeye ku jira, waxaad garan kartaa madaxtooyada Soomaaliya 2006-dii waxaa ku heshiiyey madaxdii Soomaaliyeed ayaa ku heshiisay in halkan aqalka madaxtooyadu noqdo. Shacabkii deganaa iyo ama beenihii deganaa heshiis baa lala galay, dekedaad ogtahay heshiis baa lala galay, diyaaradda airborka heshiis baa lala galay, gobolka Banaad heshiis baa lala galay, isbitaal heshiis baa lala galay. Ma jirin beel xoog meel looga saaray ama dal xoog meel looga saaray. Marka hadday meeshan ciidanka badda u baahan yihiin, mujtamac waa laga dhaadhicin karaa oo dhul kalaa la siin karaa, ciidankii badda degi karaa. Haddii dowladda Soomaaliland waa wax la fahmi karo, khalad bay ahayd in Turkiga la siiyo dhul badeedka badda haddaanu wax badan nooga bedelanayn oo dee muhiim ah. Waxay ahayd markaa dowladihii hore maadaama khalad hore ay galeenba wax badan oo dugsiyo badan iyo istaraatiiji xerooyin badan oo fiicnaa dowladda la siiyey. Hadda in khaladkii lagu socdo ma fiicno. Mar kale Ethiopia way kasii khatar badan tahay Imaaraadka iyo Qatar iyo Turkiga oo dhul la siiyey iyo Jabuuti. Waa tahay qodobkaasi anagu soo gabagabaynayna. Markaad eegtid maraakiibta Ethiopia ay soo iibsatay, heshiisyada la sheegay in lala galay Ethiopia dhinaca badda ah oo dowladdu is-afgaradkii ay la gaartay ra-iisul wasaaraha Ethiopia, iyo qorshahan hadda socda, ma loo qaadan karaa wax isku wada xiran inay yihiin oo Ethiopia ay diyaarinayso ciidamadii maraakiibtaasi haddii ay biyaha Soomaaliya soo galaan oo kale difaaci lahaa ama dhibaato ay kasoo gaarto, kabacdina usii gudbi lahaa ciidamadii kaloo loo diyaari lahaa ilaa iyo Ethiopia si miciishadooda ay u tagaan loo gaarsiin lahaa, iyo maraakiibta xataa meel ay degaan siday u heli lahaayeen ciidamo difaaca haddii ay dhibaato ku timaado, maadaama ciidamada badda oo maraakiib lasoo geliya ay u baahan yihiin mar walba amnigeed in la sugo. Ani waxay ila muuqataa kow istaraatiijiyaan intaan adduunka ka aqaano ama aan wax ka akhriyey, Ethiopia waxay sameynaysaa kow safaarad weyn oo dhismaha waa la boobsiin doonaa. Safaaraddaas waxaa iman doonaa ciidan attach militaara battalion ciidan ah oo ilaa 500 nin oo special forces ah. Marka Ethiopia marka waxay weynaynaysaa istaraatiijiyadeeda ay ka leedahay ama xiriirkeeda fila Soomaaliya inay u sameyso xarumo mataqaanaa ay ka kontaroosho siyaasadda Muqdisho dhan ama ha noqdo wixii dowladda kasoo horjeeda, inay diyaaradeeda Ethiopia Airline ay alaab u keento meelo badan, xafiisyo badan, ay qalab ku dhejisato basaasiinnimo ah. Marka hore waxa weeye
استيب كدب مركي عرفتو إن النح والبا أي كعب كيستو هدي لوكا يقول يستو مراكيب تيدا منطقة هدي قطر يقشو وميلي كبت بادي كنت تقول كران مركا واحا صوت نوحا كهرية دادك الصومالي فرين تيدا كيسير إن مر كهري أرنتا نيك بضن يا منطقة دقال بضن اللي قحيقو محاد عيني لأننا منطقة ودن كيسا قف قالي إسلام بأدونك إنت لجو ووح قرنوي قفنا لوكا يسلم يراهدو أنا كقولة لنا يا أما أنا دورة ميشن إثيوبيا ودهم ولا لدينا حتى دورة هي تسير سفارة ذا كلامه مدينة نقول لك سين كرا وعبري نقول لك سين كرا جواها جاي عسى يدري كرا بركان قسم ماها إن حردة إن عيدا مارينا إن ترى هذا سفارة ما كان يقرأها أنك يقحريتني قرنبدي إن قريت سومنا بنتو عيب كنتها